مسؤولين كتير سن حسبية معارض كاي ودني يسدو كلا تاجر يال دوان لوجو سمي مناسبة سدوين المجال ده برعو أي شير كراي دي سوى ده شراو قبتن حفيز كحسبية معارض كاي ودني وكل هي مجال ده برعو وحي كهلين حالة جودة بارها كتير دل كاي وحن يسدو كلا دليل كور جفن حسبية محافظ كاي كل مية أي مسؤولين كتير سن حكومة الصومالي لانو يكو دليلين إني قرشين اللي كلا ريدان مناسبة دا يكو سدوين ين تاجر يال حسبية معارض كاي ودني وسدي هذا الكود ورجعنا وأنا كون مسؤولين تسوى كهل ياري مهاسي ياري مكاله مشرح أنو حاجير هر كلمية كسي هذاي إلى هاي أبار بوكاني دباتها ترتا أبار توحي النقطة يدك كي كلو فتو كي وحي تسيو مسكي كون حارس كي وحدون أي إنه مغضون إن أي ده هذا وردتك هالله ضم غضو كي أن حسب جاي هاي أن وذن يا مكان نقص لها دوام شرحي لدورته waxa uu noqday inuu dadkii u damqan waayo oo kursiga uu yiraahdo waraaya kursiga ha laygu wareejiyo maamin dhaafimays taas waxay kaliftay hadii aan anagu si aamuso inta geerayaashaydi dadkii iyo ehelka ay noqdaan kuwa u haysta inuu de musabbixi u aan yahay marka anigu umada waxa aan u sheegayaa wadaniba ku doortay hal qabaan de goorta ku sidaneeyo abaartii iyo madaniga dhimatay ilaahay roob khair qaba hayno shubee waxayna bartaan si warqoladiina bariga wallahi in macay ilaahay soo diray baa hala qaba sidateeno wallahi marba roob dii gaalo qasab sharaf weyn bay loo tahay caawin ka qayb galo xafladda abdirahmaan yuusuf wagaare oo ku soo biiray xisbiga wadani abdirahmaan wuxuu ahaa mid ka mid ah rukunada ugu muhiimsanaa ee xisbiga ee kulmiye u saaciday inay kursiga tagaan kusoo biiritaankiisa maanta uu wadan kusoo biirayaana waxay kulmiye uga dhigan tahay inuu waayo in aad iyo aad muhiim u ahay aad miisaan waxay kaloo fursad dahabiya u tahay xisbiga wadani marka waxaan leeyahay xisbiga wadani cabdiraxmaan yuusuf fagaare oo ninka sifaha aan ku tilmaamayna ah iyo taageerayaashiisa la socdaba ha ka faa'iidaystay dee maanta wax weeyaan wuxuu ku kashifmay xaaladii emergency-ga ahayd ee timi ee maxaan ku dhahday dadka de gurmadka loo sameeyay isagu waa ka doorbiday wuxuu dhimanayaa hadhintaane in isaga inta joogta doorato ayuu ka doorbiday halka xisbiga wadanina maanta uu doorasho iska dhigay uu leeyahay umadeena waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa Cabdiraxmaan Fagaare Cabdiraxmaan anagu in badan baan isna qaanay ilaa ciyaalnimadaydii halkii fataatiirta wada ciyaari jiray baan lahayn walaa wiin yar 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 waa ninka maanta ninkii wax ka dhigay soo abuuray ee wax ka dhigay halkaas uu garsiyay rag uga reebay abaalkiisu horeeyay isagoon talaabo qaadin la cid baan maxkamad taagayaa ninkii ugu mudnaa dalka miyaynu ku sii daynaa weeye jawaabtu waa maya weeye kuna soo biiray xisbiga wadani aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa waa nin miisaan culus ku lahaa xisbiga kulmiye waxaanad moodaa sanadahan dambe imanka in xisbigii kulmiye ee xisbi xaqiiqa ahaa inuu sii galbaday ku soo dhoweynaa Cabdiraxmaan Fagaare oo nan aad u qaali ahaa oo nan uu kulmiye ka soo wada shaqayn jiray taageerayaashiisa iyo beeshiisa ayaanu aad iyo aad ugu soo dhoweynaa anagoo gudda gobolka afkiisa aan ku hadlayo kulmiye maanta wuxuu joogaa wadani kulmiyihii hore ayaa isbuuc joog jiray laakiin kulmiyaha imika waa nuyu kulmiye waa kulmiye cusba kulmiyaha imika jooga xukuumadda la shaqeeya mar haddii Cabdiraxmaan laakiin ka yimi cadaan ka yimi ee Cabdiraxmaan Fagaare ka yimi wuxuu leeyahay waanu soo dhoweynayna beesha cali barreexaanna iyo maxamed axmedna waa soo dhoweynayna burcana maanta waa mid ilaahay waa kaa keenay mar haddaynu si helay Cabdiraxmaan Fagaare guuleed walxamdulillaah rabbil caalamiin baan leeyahay waa Khalid Bakayle Fagaare ragga xorta Star TV burco